Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kaga qayb galay kulan looga hadlayay ganacsiga. Waxaana qayb ka ahaa kulankaasi ganacsato ka mid ah ganacsatada Puntland. Warkan waxaa dhameystirkiisa warqabadka Boosaaso ugu diyaariyay Yuusuf Cabdishire. Kulankan bulshada ee ganacsiga iyo ganacsatada ayaa lagu qabtay hoteelka Gacayta ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ganacsato iyadoo looga hadlayay arrimo kala duwan. Kulanka waxaa loogu talagalay in lagaga wada hadlo arrimo muhiim u ah ganacsiga iyo ganacsatada Puntland, waxaana dadka ka qayb galay ka mid ahaa wasiirka ganacsiga Puntland, mas'uuliyiinta degmada, rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, iyo mas'uuliyiinta xarumaha cilmiga sida jaamacadaha iyo ganacsatada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Ayadoo arrimaha wax la iska weydiiyey in ay ka mid ahaayeen diiwaangelinta ganacsiyada cusub, wacyigelinta bulshada ee ku aadan muhiimadda diiwaangelinta ganacsiyada cusub, halka kuwii horey u jirayna ay cusboonaysiisanayaan shatiyadooda ganacsiyadeed, iyo weliba sidii kaalin wanaagsan ay shirkadaha ganacsi ee waaweyn uga qaadan lahaayeen ganacsiga yaryar ee hadda abuurmaya, waxaana kulankan bulsho maalgeliyey hay-adda UNOBS, halka ay si wadajir ah u fulinayeen hay-adaha OCVB, JCCB iyo weliba rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ismaaciil Cabdullaahi oo ka socday OCVB ayaa sharaxay tababar kala duwan oo la siiyey qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb galay tababaradaasi. Tababarada waxaa barbar socday taakulo dad ilaa 100 qof ah oo ganacsato yaryar ah lagu siinayay dhaqaale ilaa $500 gaarsiisan lacag kaasha la siinayn, laakiin qof walba wuxuu ka ganacsado baa lagu taakulaynayay. Rugta ganacsiga hawsha waday khayr Allah ka siiyo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga. Dad bay soo xuleen si cadaalada oo halbeegii loogu talagalay dadka in lagu xulo ah bay ku soo xuleen. Si ay ku qanacsan yihiin baa loo siiyey. Qiimeyn baan sameynay. Haddeer qiimeynta ugu dambeysay way socotaa oo waxaan u maleynayaa barri baa ka harsan insha Allahu Ta'ala. Dadkaasi aad bay uga faa'iideen in badan oo ka mid ah iyagu. Marka qofka ganacsadaha uu cusub yahay uu rabo inuu suuqa soo galo, wuxuu u baahan yahay diiwaangelin, inuu ganacsigiisa diiwaangeliyo. Maxaa yeelay ganacsigan diiwaan gashanin sharci maaha, bari ka maalin haddii dawladdu qabsato, haddii ciidanka fulinta sharciga ganacsigu ay qabsadaan, indhuhu taagaya qofku. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka ayaa wasiirka ganacsiga Cabdiweli Xirse Cabdulle Indho Guran weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo cabashooyin ay ganacsatadu u soo jeediyeen wasaaradda. Waxa bixinaysa ganacsiyo kala duwan baan ka soo shaqeeyay hadda intaan shaqeynayay. Xaqiiqatan caqabadaha ugu waaweyn oo taagan waxay tahay dhaqaalaha cidda dawladda u doonaysa. Anoo raba lacagtaas si toos ah inay dawladda gacanteeda u gasho. Dadkii xafiiskaas joogay ilaa waxaan socday yacni ninkii markaas areadaas ugu sarreeyey jayn xiran oo waxaan u galay aan inaba caadi ahayn. Kabacdi waxay noqotay ninkii ila macaamilayay hore inaan dib ugu laabto oo la macaamilo, kabacdina saa aan dhaqaalaha ku baxsho. Horta hoggaan baana haysta, dhib weyn baana haysataa. Imaanay aqoon oo madaxi ma jiro anig. Dhibtana haysataa waytaa qofku baratakruwaya maqoon buu soo kar. Isagoo askariya waxaa laga dhigay wasiir, isagoo oo maxay ahayd iskool dhigi jirayba waxaa laga dhigay madax, looma baahna. Waa in walba waxay sharci leeyihiin ay helaan. Waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis, hadday qaladaad jiraan dhinaca wasaaradaha dowladda oo aad idinku xiriirka kala leedihiin dhaqdhaqaaqiina ganacsi, waxaan diyaar u nahay inaad nasaxdaan, inaad isla toosino. Waxaan ku faraxsanahay aqoonyahaniintii iyo akademigii fieldiga waxbarashada dadka ku jira inay nala joogaan. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa raagsiiyo waxkaamadhimee rarxumaha rakaa reebta. Ugu dambeynna Maxamed Cabdi Waabari oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa u mahadceliyey dhammaan hay-adihii ka qayb galay maalgelinta ganacsatada yaryar ee magaalada Boosaaso. Muxuu ahaa waana ay ku guuleysteen. Hadda meeshaa soo marto dadkii muxuu ahaa helay yacni maalgelintaas way ducaynayaan, waxay leeyihiin waan ku liibaanay Ilaahay ha idin liimaano ama mid ka badan hal noo sameeyo iyadan insha Allah. Waa insha Allah hawshaas waa qabanaynaa wixii tabarta iyada oo hay-addii waa noo joogta markii hore maalgelin jirtay. Maaha kulankii ugu horreeyey ee noocaana, kaasoo looga arrinsanayo qaabka ugu wanaagsan ee loo horumarin karo ganacsiga ee ka dhaca magaalada dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, SBC Boosaaso.